magaalada muqdisho oo la keenay madaxweynaha tiktok bilaal bulshaabi oo caan ka ah baraha bulshada gaar ahaan aaladda loo yaqaano tiktok bilaal waxaa lagu soo dhaawacay maqaayad ku taalla meel u dhow iskuuska banaadir ee magaalada muqdisho qaar ka mid a dadkii la joogay waxay ii sheegeen in rag wata bastoolad ay gudaha maqaayad ugu galeen kadibna ay ku dhufteen laba xabad dhaawaca oo aan dur tegay halow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bilaal bulshaawi caawa waxaa lagu dhaawacay maqaaxi ku taalla magaalada muqdisho bilaal bulshaawi waa samafala soomaaliyeed waa haldoorka dhallinyarada soomaaliyeed bilaal bulshaawi waa nin bulsho weynta soomaaliyeed dhallinyarada maanta u soo kacday dalkan iyo dadkan allaha barakeeyo dadka kuwa ugu tabarta yar iyo masaakiintaba u kaalmeeya caawa nin ayaa bastoolad intuu ugala yimid madaxa uga qabta yar kalaa la socda oo dhaawacan yarka kalaa arkay bulsha ay bastoolad baa lagugu hayaa buu yiri markaasuu yarkii kalena ku dhuftay bulshaawina laba xabadood ku dhuftay mid ilaahay kor buu ka mariyo way jeexday midna afka intay gudaha ka gashay dhegta agteeda ka baxa hal saaciyo bar ciidankii dowladda iyo ambalas midna uma imaan lamara qaadin bilaa shacabkii soomaaliyeed ee halkaa joogay ayaa qaaday oo isbitaal digfeer ula orday oo geeyey waxay soo geliyeen facebooka bilaal waa dhintay toogashadiiba ku dhintay kanuun alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad baan u naxnay markaan facebook ku arkay warkaan saddex saac afar saac ka hor bay ahayd waxaa qiiqsaanis niri afar shan sorsiyo kala duwan oo dhallinyaro baraha bulshada caanka ah oo ugu tagtay isbitaalka oo qaar iyagoo la joogay ka soo hadleen ayaa nooga soo warantay alxamdulilah waana sidaan xaaladiisuhadlaysheegeen xaaladiisa caafimaad taa mid soo hagaagaysa oo aysan jirin dhaawac culus oo gaaray laba xabadood ayaa qeybaha kore ee jirka uga dhacday waxaana ay dhakhaatiirtu sheegeen in xaaladiisu ay wanaagsan tahay oo aysan jirin wax culays ama dhibaato ah oo xilligan qabo waxaa jira wiil kale oo lala dhaawacay oo isagana sidaas oo kale xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso amaba ay wanaagsan tahay waxaan la hadlay laba ka mid a dadkii goobjoogayaasha uu ahaa mid ka mida waa saaxiibadiis baraha bulshada ayuu caan ka yahay halka wiilka kalean uu yahay walaalkiis oo isagana ka hadlaya xaaladda caafimaad ee bilaal bulshaawi bismillahi raxmaan alxamdulilah ilaahi maad iska leh waxaa sheegnay oo dembi waaye cabdiqaadir cali maxamuud walaalkaygii yarka xaaladiisa boqolkiiba boqol waa alxamdulilah wax yaraa soo gaaray waana qadar alle keliya waxaynoo fadhina u duceyno xaaladiisa ma darno qof walbo halkaa imaado uu arkay wuu la hadlaya ogaalkiisa maasha allah marka wax yaraa gaaray wuuna fiican yahay ilaahay ugu wanaagsan dhanka sare ay ka gaartay wiil odaanka marka laba xabad camuurnina way sartay midna intay ka dhex baxday xaaladeedana waa alxamdulillah waaye dhakhaatiirta waxay sheegeen in wax dhibaata unu qabin ogaalkiisana taam uu yahay qof walbana wuu la hadli karo alxamdulillah alxamdulillah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu barjoogooyinta soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa oo ugu shaareynaa bilaal waxa gaaray waa wax iska sahlan oo sakhiran alxamdulillah waxaana rajaynayaa inuu ilaahay sahlo oo sakhiro waana caafimaad qabyaa qof xabad ku dhacday waa dareemi kartiin culays waa iska jiryaa laakiin alxamdulillah waa fiican yahay waana sheekeynaa caafimaadkiisa waa okay dhaawacaasaa uu jiro qof hadduu nabar xanuunaya waa la dareemi karaa soomaa marka xanuunkaas yara ugu dambeeya maana waa caafimaad qabyaa waana fiican yahay anuu ila hadlay waa roona wuu yiri ilaahay waxaan uga tuugaynaa inuu ilaah caafimaad siiyo usoo duceeya qof kastoo muslima hooyo kasta iyo aabo kasta iyo qof kastoo fiidiyogan daawada ana haddaan faatixada u maraya oo caawaan u maraya oo salaad subax baan u maraya wiilkaa waa agoon hooyadiisaa soo korsatay faatixada u mar ilaahay waxaan ka baryay bilaal bulshaawiyow ilaahay waxaan ka baryay dhaawacaaga boog ee leefay boog ee leefay inuu ka dhalla ka dhigo ilaahay waxaan kaaga baryay ilaahay inuu ku caafiyo ilaahay waxaan kaaga baryay caafimaad degdega inuu alla ku siiyo ilaahay waxaan ka baryay bilaal bulshaawiyow ilaahay caafimaad qeyr qaba inuu ku siiyo ilaahay waxaan kaaga baryay si fudud inuu alle gacan malaa'igeed inuu ilaahay ku mariyo
بان إلهي كاجبري إلهي بان كاجبري إنه نبر كاج أساوي تلا وحكة توجينا نبر كاج إنه نبر حق دراكو قد حي الله وكاجبريكو إلهي حافي ما دينه كسيه ولا لا يالو منو غير كا أقول يروى ينو يدي سأسوكر سيفات حد عمر كوا بلال توكتايو هو يدي بلال دشكلي الله بدين دوت كما يدارد كريم قدشنا كما يدارد سومالي ودن بدير نهكرد منو غير كا أواصم فرق وعنو جي جدا تاقنا ودتك عاويني أبارخ وسياسي يحل ديبان يا مدحوين منا أساقون تاقن أساقو إلما يرقرت إنو دتك أكالمي ودتك أتاق مارك اللحو ماضا الله يسبرتا منو غير كا إنده إنا تسومالي كاردو مالو البوضيب كدقية ودنا ساسو غقيب قادني وليقسنا إلا مقدشو غقيب قادني وانا إلما يرو آدو داير قوف كي دمعي كوي إلما إنده إنو كي صادري هل ساعي برماش عيدبكو ما يمان بالير آم بلاسو ما يمان بالير دل قرشي سنبو آهيو الله يسكو طلقالي رشاوي كوي دمعينا وإن كي دلي يا كي صادريو لبدا قحمودات بلال حبادة وقود فتان كسر الله يدي كجلي مسكادة دقسو فكرتين كسر الله يدي كجلي جاريدات بلال لربتين الله يدي كفكيه وما يدع نحن إلهي إذي كبلا إذي دشاء إذي كام إلهينا أمدا إذي كقبط إن هذا هو مسكينة قبل مسان وذي مدى الصومالية دي هو يويك الصومالية كان حسان يدالير الصومالية بادكو آنستان هل دورك الصومالية يلا بدي يندوضو وبيحي الصومالية هاد باكي أقو قيمة بنا أياد دلو قرشين يسين إلهي بحاني تكبر يهي حباداد بلال كور فتيني دكو إنا يكون عدد سكود الشام وتكون نمطا كي صادري يا كي كود فطيب إلهي بان فاتح هذا الدين مرينا إنه إلهي مسيبة دك دك إذا كوكينو نفتينا وإذا كحبة داد بلال كود فتين إذا كود كود عدايوت بلا مسيبة إذا إن شاء الله يدين بحية وعلى لقان كلا الله إياه من حوينا حسن قرقرت يرق الشلي سياسيين تي ودنا لطيب يا شهوي يا شلي العيد أمني قمرك اللي هيستي وهو تال كيلا قالو أفرتني عشان من اللي قصر لما يستري والله قرمني وغفك إيضاك يا أمنه وقعدت إيضاك كتري رقيدها يا الله مدهرات يا الله صبح